ciidanka booliisku wuxuu go'aansaday meesha aan ka tixgelin jirnay ama laga tixgelin jiray dugsiga sare iyo jaamiciga laga tixgelin jiray garaadaha iyo darajooyinka lagu siin jiray inaan xaafidul quraanka inaan maaragtay ka sarreysiino oo aan u aqoonsano qofka xaafidul quraanka ama muwaadinka xaafidul quraanka inuu u dhigmo maaragtay cilmigiisa hadba meeshu gaarsiisan yahay quraanka ama diinta uu ka gaarsiisan yahay shahaadooyinkaasoo kale inuu u dhigmo ayaan maaragtay yaan go'aansanay waana ku camal falaynaa haddii alleydmo way dallacayaan marka waan ku faraxsanahay inaan qalab fiican aan helo ilaahay baa noo siiyey maaragtay calaf nooga dhigay maanta inaan helo inaan ku tababaroon dhallinyaro fiican aan heloon ku tababaranana iyadana waxawey wax wanaagsan bay noo tahay dadkeenna nooc walba waa laga helaa in ay dhallinyaradani kulligood 90% ay yihiin xaafidul quraan sida uu ii sheegay maaragtay taliyahoodu iyadana waxa weeyaan waa guul weyn oo u soo hoyatay ciidanka booliiska iyo ciidamada qalabka sida ciidanka booliisku wuxuu go'aansaday meesha aan ka tixgelin jirnay ama laga tixgelin jiray dugsiga sare iyo jaamiciga laga tixgelin jiray garaadaha iyo darajooyinka lagu siin jiray inaan xaafidul quraanka inaan maaragtay ka sarreysiino oon u aqoonsano qofka xaafidul quraanka ama muwaadinka xaafidul quraanka inuu u dhigmo maaragtay cilmigiisa hadba meeshu gaarsiisan yahay quraanka ama diinta uu ka gaarsiisan yahay shahaadooyinkaasoo kale inuu u dhigmo ayaan maaragtay yaan go'aansanay waana ku camal falaynaa haddii alleydmo way dallacayaan waana ku qaadanaynaa aqoonta maaragtay diinta dhallinyarada hadda aan xulanay idinku aad ka mid tihiin iyo kuwii idinka idinka horreeyey ee maaragtay qalin jabiyey xeradan ka baxay sanadkii hadda lasoo dhaafay waxaan xoogga saarnay inay noqdaan ama ay u bataan xaafidul quraan xaafidul quraankuna uu noqdo qof hogaamiya oo maaragtay akhlaaqda diinta oo xambaarsan yahay ku hogaamiya ciidanka wax weyn kaga bedela haddii aan leedmo go'aankeenna iyo ujeedkeennu sidaas weeye qofka maaragtay diinta yaqaana waxaad garanaysaan xirfadda iyo aqoonta uu leeyahay qiimaha ay leedahay inaan kaga faa'iidaysano oon wacyigelinta aynu uga faa'iidaysano kooxda ay ku jirto maaragtay 5 nin oo xaafidul quraanka 30 nin ee 5 nin ay ku jirto ama 30 nin ee 10 nin ay ku jirto oo xaafidul quraana waxaad ogtihiin inayna la mid noqonaynin kuwa aan waxba haysan oo maaragtay uusan ku jirin wax diinta maaragtay xaafidku ah dadkeennu diinta way bartaan waa lanagu soo wada barbaariyey laakiin qof walba heer buu ka joogaa marka heerka ugu sarreysa ardayga waalidkeen uu ku soo barbaariyey annagana markaan gacanta ku dhigno in ay u dhigmaan hogaamiyaal maaragtay inay noqdaan hogaamiyaal oo ay u dhigmaan shahaadooyinka dugsiga sare iyo jaamacadda aan ku qaadan jiray ciidanka maaragtay ama shaqada aan ku qaadan jiray inay u dhigmaan ama maaragtay aan ka sarreysiino ayaan go'aan ku qaadanay haddii alleydmo wayna noo fushay oo idinkaa ka mid a waxaa ka mid a dufcaddii ka horreysay halkan ee rawadaankii maaragtay ku jirtay maaragtay qalin jabisay oo subacii iyo maaragtay qur-aanka siday u dareerinayaan iyo say u subcinayaan akademiyada laga yaabay koox koox maaragtay isugu subac isugu maaragtay isugu jeedsanay iyadana waxa weeye taariikh cusub ay ahayd idinkuna maaragtay taariikhdaasaad xoojiseen oo la mid baa tihiin saraakiisha xulaysa ciidanka maaragtay ciidanka booliiska ku soo biiraysana aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa soo xulatay ciidanka ku sifoobay wanaagga iyo akhlaaqda iyo diinta aad iyo aad baa u mahadsan tihiin waan idiin soo ducaynaynaa qof walba meelsha uu joogo oo ciidanka booliiska uu maaragtay wakiilka uu ooga yahay inuu ahaado wakiil buuxa. Salaam.